xildhibaan ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waxa ugu baaqay in meel ay uga soo wada horjeestaan sida uu sheegay difaacidda qaranimada Soomaaliland. Wariyahayaga magaalada Burca inooga soo warrama Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray. Xildhibaan Umarig Yuusuf Cilmi Bidi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Soomaaliland ku tagay waddanka Guinea, isagoona safarkaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhawaaqa ka soo jiray Soomaaliya ee ku aadanaa safarka madaxweynaha Soomaaliland ku tagay dalkaasi, taasi oo sababtay inay Soomaaliya xiriirka u jarto dalkaasi Guinea. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ka soo horjeesata qaranimada iyo madax bannaanida Soomaaliland, wuxuuna sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka gaabiyeen taageerada qadiyadda. Marka loo eego xilligii uu mucaaradka xisbiga kulmiye, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi. Waxaan u arkaa safarka madaxweynaha safar guule, safar runtii guul u soo hoyay Soomaaliland. waxaan u arkaa safarkaas madaxweynuhu ku tagay dalka Guinea safar soo dhaweeyay ictiraafkii Soomaaliland, safar ay soo eegeen indhaha caalamku, kuwa aynu la saaxiibnay iyo kuwa cadowgeenaaba. Marka waxaan u arkaa guul runtii safarkaas, uu safar guula. Madaxweynahana waan ku hambalinaya, waana ku bogaadinaya safarka uu ku tagay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Guinea oo jawaab ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray ee dowladda xamar, wuli Soomaaliland waa dal jira, waa dal wax loo diiday ma jiraan inaan la samayno xidhiir dhow sida dalal kaleba. Xamarna wuxuu yidhi xidhiirna lama sabaarna kuma lahayn, runtii wax lagu qoslo. Marka horta waa ku bogaadiyeena dowladda Guinea iyo wasiirka arrimaha dibaddaba mowqifkooda. Haddaan usoo noqdo madaxweynaha Farmaaj, waxay runtii aanu xusuusinaysaa hadallada Farmaajaya dowladda xamar iyo maamulka xamar kasoo yeeraya runtii wixii aynagu sameeyeen. marka waxaan arkaa hadalla ay qaldan, waxaan arkaa cadaawad ay noo muujiyeen Soomaaliland iyo shacabkeedaba cadaawad ay u muujiyeen. waxaan u aragnaa inay ka xun yihiin horumarkeega iyo dowladnimadeeda iyo safarkeega madaxweynuhu ku tagay dalgini ay ka xun yihiin. waxaan leeyahay dowladda xamar Farmaajo madaxweynakii, waxaa naga kiin maqan hanti badan oo ay maraakiibtii ka mid tahay oo di Somali Airline ka mid tahay oo hanti badan ay ka mid tahay, idinkalamaanaan xisaabtamin. waxaa idinku maqan malaayiin dad oo ku layseen dalka Soomaaliland oo xasuuqdeen. waxaa naga kii maqan inaad dalka baabiiseen oo dhulka la sinteen. waxaasoo dhan baa idinku maqan, imaanaan ilaawin. haddana waana daba taagantiin oo cadaawaddii baa weli wataan. intaa wixii ka dambaysa inaanu jawaab ka bixin doono cadaawaddiina. anagu mar walba waxaanu garab taagan, haddana shacabka reer Soomaaliland madaxweynahayagaanu garab taagan Soomaaliland. runtii waxumaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo, halkan ka idhaahdo waqtigii anagu aanu ahay mucaaradka kulmiyaha dalnay, markii tee qadiyadda Soomaaliland cidna kaga horreysa ma jirin. anagu dalka doonayna inaan hoggaankiisa qabanno oo mucaarada oo kulmiya anagu ah ayaanu waxaanu marka laga qadiyada Soomaaliland annaga kaga horreynay xusbiyadii markaa muxaafadka ahaa taageerayaashooda sida udub iyo ucidiyaan kaga horreynay berigan. mudaharaadka marka la abaabulayo, marka qadiyada calanka Soomaaliland kor loo qaadayo, munaasabadaha marka ay noqoto cadowga Soomaaliland, annaga hormuudayn. waxaan runtii usoo jeedin lahaa xusbiyada mucaaradka wadani iyo ucid, waxaan usoo jeedin lahaa markay noqoto Soomaaliland qadiyadeeda iyo difaaceeda in meel loogu soo jeesto. marka madaxweynaha iyo dowladdiisu ay talaabo fiican qaadana, ha lagu taageero baan leeyahay, ha la taageero cadowga Soomaaliland meel loogu soo jeesto. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer.